rasaasinta ay furaan ciidanka Soomaaliland waxa uu ku dhaawacmay dhowr qof oo rayid ah kuwaas oo ahaa dadka ku dhagan deegaanka Damale ee ariga gobolka Sanaag sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya heesada ka dhalatay arintaasi haddana ay ka taagan tahay qaybo ka mid ah gobolkaasi ma jiro warar rasmi oo ka soo baxaya dhanka Soomaaliland oo ku aadanaa dhacdadan ka taagan gobolkaasi deegaanada Soomaaliland ayaa lagu ogoleen calanka Soomaaliya oo loo arko inay tahay dembo qaran dhawaan ayaa ahayd markii Abdirahmaan Maxamed Cali arkay lagu xiray magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland kadib markii uu la arkay inuu ku soo labistay calanka Soomaaliya Ibraahim Cali ma warbaahinta Janaaway magaalada Baydhabo.